السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تيوان أكسن ميلو البواجوك تانية سيكاستون دو دوان إيسا كسو دوا إذا برامج كان كوبان وان واحد لدونا حالا دي هود دن بيه وراركا جمهورية دا فدرالكا صوماليا ياري مهد دورو شوينكا إيا اسم رواغا قود إيا ولي أهل كاسي كتاغا waxa magaalada muqdisho ka socda waan lagu doonayo in la isugu soo dhaweeyo dhinacyada isku haya arimaha shirka la doonayo in lagu dhameeyo doorashooyinka lagu wada saaro heshiiska 17kii September lagu gaaray magaalada muqdisho kaasi oo lagu saxeexay in wadanku uu aado doorasho dadban balse ilaa iyo hadda aan waxba ka suurta gelin dhinacyada oo isfaham darro badan ee ka dhex jirta awgi qorshe shirka ee beesha caalamka ay waday ayaa waxa uu isbedelay kadib markii madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland gabi ahaanba ay diideen inay ka soo qayb galaan shirka kaasi oo ay sheegeen in ajendayaashi loogu talagalay shirkaasi in looga wada hadlo la leexiyay inta lagu soo laabanayo ajendayaasha waxaaba la isku hayna ay dawladdu ka garaabayso in aysan shirkaasi ka soo qayb gali doon shirka ayaa qabsoomi waayay kadib markii dawladda ay qaaday talaabooyin dhowr ah oo ay shirka ku fashilinayso waa sida ay qabaan dadka arimaha dawladda ka soo horjeeda taasi oo ka caraysiisay madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland waxa talaabooyinkaasi ka mid ahaa ciidankii uu Saciid Dani sheegay in lagu hareereeyay xalane kuwii garoonka diyaaradaha la geeyay ajendihii shirka oo ayada oo aan laga heshiinin ama heshiis lagu wada ahayn soo gudbiyay oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama Billa Soomaaliya iyo madaxweynuhu ay soo gudbiyeen waa qodobada ay sida gaarka uga biyadeen sheegayna in aysan shirkaasi ka qayb gali doonin ilaa qodobadaasi iyaga laga xaliyo inkasta oo dawladda federaalka Soomaaliya oo dhamaan eedeymahaasi ka jawaabaysay sida wasiirka warshadista ee xukuumadda federaalka uu sheegay ay beeniyeen una sheegay in waxyaabahaasi ay yihiin waxba kama jiraan waliba uu ku tilmaamay in loo soo sheegay iyagu aysan warka haynin markii la fiiriyo arrinta ammaanka ama ciidamo ku hareereysan oo kale jamciyada qurumaha ka dhaxaysa ayaa qoraal ay xalay soo saartay waxay ku tiri jamciyada qurumaha ka dhaxaysa waxay qiraysaa kulankii maanta ee hordhaca u ahaa shir madaxeedka la qorsheeyay oo haystay matalada qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada waxay boorinaysaa wada tashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad ah oo dhaca maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo ka qaybgalka dhammaystiran ee loo baahan yahay si dhinacyadan ay ugu noqoto mid soo saarta is afgarada lagu fuliyo hanaankii doorashada ee 17kii September ay dhinacyadani gaareen wararka soo baxay ayaa waxay sheegayaan in dib loo dhigay isla markaana si hoose lagu kala dabqaadayo dhinacyada si loo xaliyo qodobada la isku hayo kadib ayada oo aanay jirin caqabado kale to shirka dib loo furo si degdeg ah heshiis loogu gaaro waa sida ay jamciyada qurmaha ka dhaxaysa xilligan ka shaqeynaysa si kastaba haate madaxda dawladda federaalka Soomaaliya waxay sheegayaan inay dadaalo xoogan ku bixinayaan sidii uu dhicilaa shir rasmi ah oo dhinacyadaasi dhaxmara waxa ayna sheegeen in ay doonayaan in doorashadu ay dhacdo iyagoo sheegay in doorashadiidka ay ugu baaqayaan in ay ka soo qayb galaan kulanka wadamada beesha caalamka ayaa dadaalo xoogan waxa ay maalmihii la soo dhaafay ku bixinayeen in dhinacyadan la isu keen inkastoo ay ku guuleysteen in magaalada Muqdisho ay ka soo wada xadiriyaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada haddana waxa ayna wali ku guuleysanin in madaxda labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubaland oo muddooyinka u dambeeyay caqabada ugu weyn ee arrimaha shirka ahaa inay ku qanciyaan inay ka soo qayb galaan shirkana ayna qayb ka noqdaan waxaa loo yeelay kadib markii ay diideen in Villa Soomaaliya kulanka kaga qayb galaan amnigoodana ay shaki geliyeen in lagu qabto xarunta afisiyon ee ciidamada cirka ugu taala xerada xalane laakiin ma aysan haddana ka soo qayb galin kadib markii ay sheegeen in halkaas aynan amnigooda ku halayn karin haddana waxaa sheegay inay amnigooda si toos ah u sugayaan ciidamada AMISOM oo tan iyo markii ay Soomaaliya gudaha u soo galeen iyagu amniga halkaasii gacanta ku hayay waxa uuna sheegay ninka u qaabilsan midowga Afrika Soomaaliya Francisco Madeira in uu isagu si gaar ah isoga xilsaaray arrimahan ayna ilaalin doonaan
ciidamada Amisom ammaanka laakiin waxaad moodaa in aysan wali arrimahaasi ku qancin shirka waxaa shalay ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboladeeda galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor koonfur galbeed Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftagare madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir waxana la doonayaa inay dhinacyada kale tan ka soo qayb galaan layska calool xaarto ama layska laab xaaro waxaabihii dhacay ama ka dambeeyay iyo hadalladii taagtaaga ahaa ee ay madaxda Soomaalidu isu marinayeen bulshada ama warbaahinta guudaha kadibna doorasho lagu wada kalsoonyahay iyo heshiis rasmi ah oo ah 17kii September lagu gaaray magaalada Muqdisho kaasi oo wadamada beesha caalamku ay arkaan in uu yahay saldhigga iyo gunta arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo faham dhab ah oo la gaar waxa kale oo meesha ku jirta oo iyadana tan iyo xalay xal loo raadinayay kala taagtaag u dhaxaya madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Dani qaar kamid ah mucaaradka ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlaya arrimaha la xiriira doorashooyinka iyagoo oo mar walba dawladda federaalka iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay u bixiyeen madaxweynaha mudaxiladkiisa u dhamaaday ay ku eedeynayaan fashil inta arrimaha shirka ayaa in uusan gabi ahaanba daacad ka ahayn arrimaha la xiriira shirka laakiin dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay ku eedeynaysaa in ayna arrimahan diyaar u ahayn qaar ka mid ah mucaaradka iyo waliba madaxda maamul goboleedyada labada ah ee Jubaland iyo Puntland oo isku aragti ka ah arinta heshiiska waxa ay sheegeen in madasha dhawaan lagu aasaasay magaalada Muqdisho ee loo bixiyay badbaado qaran ayna ka mid yihiin madaxda labadaasi maamul goboleed ee hore aan u soo xusnay iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo musharaxiinta mucaaradka ay tahay mid dhibaato iyo fashilin ku ah arrimaha shirka iyo waliba sidoo kale in doorasho la isku waafaqsan yahay ay ka dhacdo magaalada Muqdisho beesha caalamka ayaa iyagu dadaaladii ugu dambeeyay bixinaya xilli guud ahaan madaxda Soomaalidu ay ku fashilmeen in ay iyagu ishor yimaadaan heshiis dhabana ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka waddanka iyo dadka Soomaaliyeed ee iyaga fiirinayana ay wada sax ku hoggaamiyaan waxa ugu dambeeyay oo cadeynaysa in beesha caalamku ay arrimahan la wareegtay qoraalkii ay shalay soo saareen ee ay ku sheegeen in la siiyo laba maalmood si ay arrimahan xal uga gaaraan dhinacyadana ugu wada qanciyaan in ay ishor yimaadaan waxaa ka sii daray tii ka horeysay oo lagu sheegay in ay qasab tahay in aysan magaalada Muqdisho ka bixin tan iyo inta heshiis dhab ah laga gaarayo dhammaan madaxda maamul goboleedyada arrimahaasi dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya waxay u arkaan in ay tahay sumcadil iyo ummadda Soomaaliyeed oo qabkoodii laga qariyay mar kale tana haadaan dheer laga tuuray halka dadka qaarkoodna ay u arkaan haddii ay tashawaayeen in loo taliyo in aysan wax xun ahayn arrin meesha ku jirtana ay tahay guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa xilligan ka socda dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in dhinacyada la isugu soo dhaweeyo dawladda ayaa waxa ay sheegaysaa in ay mar walba iyadu diyaar u tahay arrimaha doorashooyinka Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madobe ayaa haddii ay shirkan diidan ay noqon doonta shaabad aan fiicnayn oo ku dhacda oo saameyn ku yeelata arrimaha siyaasadooda iyo waliba in wadamada beesha caalamku ay qoraallo ka soo saari karaan loogu aqoonsanayo qaswadayaal iyo in ay iyagu diideen arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka geeddi-socodka ee heshiiska taasi waxay fursad u tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba inta isaga raacsan oo ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo gudoonka gobolka Banaadir oo iyagu sheegay inay mar walba diyaar u yihiin inay doorasho ka dhacdo jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya hanaankii 17kii September lagu heshiiyay iyo tii ka dambeysay bay dhabana si toos ah loo dhaqan geliyo laakiin Jubaland oo tabanaysa kana tabanaysa ciidamada gobolka gada la geeyay dawladda federaalka oo jawaabta ay ka bixisay ay tahay gada miyeyna Soomaaliya kamid ahayn ayaa isagu diidan gabi ahaanba Saciid Cabdullaahi Danina waa uu ku taabacsan yahay arrinta waxa meesha ku jirta oo kale in Dani uu wato qaar kamid musharaxiinta sida ay wararku sheegayaan oo doonayo haddii ay hebel la soo baxaan in uu yaraan Puntland ra'iisul wasaare ay hesho taasi waa dadka qaar kamid ah siyaasadda indhindheeya sida ay sheegayaan laakiin Axmed Madobe waxaaba ugu daran iyada ay tahay laba arrimood oo mid ciidamada iyo sidoo kale arintii labadii sano ee ku meel gaarka ahayd iyo diidmadii doorashadii
oo isagu ku soo baxay dawladda oo wali ka sii qiiqaysa una doonayo in madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu arko inuu culaysyo kala duwan ku yahay gabi ahaanba meesha laga saaro arrimaha siyaasadiisana lagu wiiqo sidoo kale to abdi xaashi abdullahi ayaa isaguna ku andacoonaya in looga dambeeyo maadaama uu yahay mid ka mid odayaasha soomaaliyeed sidoo kale tar uu yahay oday ka soo jeeda gobollada waqooyi in looga dambeeyo xildhibaanada labada gole ee gobolladaasi isaguna uu keensado taasina dowladda federaalka waxay u aragtaa in uu ka mudan yahay ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka isaguna uu yahay qofka arintaasi hoggaaminaya inkastoo markii dambe dowladdu ay ogolaatay in loo qaybiyo arrimahaasi iyaga ah gudahaan waxaan intaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada ee Soomaaliya tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabad galiyo.